kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan oo muuqayaga iyo codkayga idinka soo gaadhayo Ramadaan Kariim kullu caam wa antum bikhayr waa markii ugu horeysay iyo barnaamijkii ugu horeysay inaga afursan oo waliba intana soo afurnay ku caawinayna barnaamijka hal abuurka hirgalay anigii Mutaas Jaamac Nuurbuu waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim farxad ku afurteene ku suxuurta een waa tahay hal abuur buu ka xiisa badan yahay hadii aan oran jiray wiilkii ugu da'da yaraa barnaamijka hal abuurka hirgalay ayaan caawa idin wada waxaan kaloo nacay aan oran jiray hore aan oran jiray caawa waa gabadhii ugu da'da yarayd ee soo fadhiisiyo barnaamijka hal abuurka hirgalay masha Allah baan wada oran doona Mutaas ku soo dhawow shaashada Star TV iyo waliba barnaamijka hal abuurka hirgalay aad bay mahadsantahay walaal xamdee aad baan ugu dhowahay barnaamijka waanan aad baan kuugu mahadcelinay adiga iyo dhammaan hawlwadeennada Star TV waan dhowahay aad baan u mahadsantahay sharaf bay noo tahay aniga iyo daawadayaasha iyo waliba dhammaan bahda Star TV ba inaan Mutaas haybadeeda caawa Ramadaan taa kula caawino daawadayaasha daafaha caalamka joogay ku xiran barnaamijka hal abuurka hirgalay Mutaas kolay oran maayo taariikh nololeedkaaga ka sheekee oo aad arkaysaa inay gabadh da'yar tahay Mutaas halkeed ka gaadhay waxbarashada waxaan ka gaaray waxaan horta ka bilowday dugsiga hoose ee dugsiga irshaad ilaa haddana aan ku jiraa dugsiga sare waxaan ahay ninka ardayda form 1 ku jirta sanadkan ayaan ka mid ahay een caawa waan yaabi doonaa sidan anaga iyo xariirbo yaabnay waa kamaradmeenka caawa dhan heeganka ugu jiraynu barnaamijka Ramadaan Kariimka ee waliba hal abuurka hirgalay idin la qaato een maasooyinka iyo ereyada culculus ee ka soo meexan doona Mutaas dadku waa hantiya baro kolay heesna waan ku aragnay laakiin Mutaas caawa waxayna baraysaa saaxiibka wanaagsan iyo waliba heerku ka gaarsiisay nolosha dadku waa hantiya baro bal maansada aan ku soo dhaweyno Mutaas maansadaas waxay ka hadlaysaa dadku waa hantiya baro qaabka saaxiibka wanaagsan qofku qof kasta oo la dhaqmi karo uu la soconayo habkiisa uu ku dooran karo isaguna si taalamid ah uu u noqdo qofkii uu dabeecadaha lahaasi isagana dadkii dooranayay ay runtii u soo dhaweeyaan maansadaas dadku waa hantiya baro la yidhaahdo waxay ku bilaabmaysaa dadku waa hantiya baro duunyo dibadda taaliyo dahab iyo xariir tuban intaa daaro leedahay dayn qof u abuurood dayn wadaag ahaataan ayaan laguba doorsanin dadka adigu soo mara dareen baa la siiyaa ay daawadaan abid diir baa la ootaa aan lagaa dilaacinin lama daboolo wejigo duli lama ahaadee qof dabeecad wacano la doondoono raadkii ayaa lagaba doortaa dadka waxaa la raacaa qof aan dayro laga odhan kuna daadaheeyood istugaashataano dadka kaa yaqaano magacaaga daabacay kuna diirna xayo haddii aad damqaniso xanuun dooni kaa dhigo nabarada daweyn kara haddaad mudan u doonato dabada iska kaa marin colkaagana la daaldhaca kolka daanka furta ee qalbigaagu degan yahay dooda iyo sheekada kaftan ku dar yaqaano hadallo diirka jeexo dareenkaaga dhibayana aan kugu dul tuurine weerihiisa dabciya ashadii aad dooshee dab inuu dhan jeexdee diirimaad ku galana dadka kaa dhex saaro dusha sare ku geeyo dabuubtaada faafsha kii xantaada doonana digadiisa qubi kara haddii aad yar dulmidana dulmi adna aqooni dawga saxan ku mariye deganaan u wadi kara waxa adi ku dacan maray marka aad ka durugtana aan kaa dulboodini cudurdaara koobiga daacadna ahlillaahiya dariradii la dhaafana dibba aanu soo go-an dalnimona garanayo aan dulmi naftaadiyo sadadka iyotiisaba dadka waxaad ka filaysaa dushaada lagu abuuraa u noqaadna deeqa leh dadka waxaa ku barta oo diidmada samaantiyo ha jeclaysan dugmado hadoonin qabweynihii soo degay waxay la arag intaan diin laguu dhigin deenka oon lagaa tegin dadku waa hantiya baro damiin aan fahmayno dabiibtayda garana dad allowha noqonayni diiro dalweele da intaan istaba dhigay Ramadaan Kariim kullu caam wa antum bikhayr dadku waa hantiya baro qofka wanaagsan iyo waka inoo qeexday saaxiibka fiican siduu yahay caawa maasooyinkuna waxay ku fooraraaba saaxiibka iyo nolosha iyo weliba waxay nagu hareereysan Mutaas kolay abwaanada waxaa lagu yidhaahdaa macaara kaa tirisay ma hal abuurnimada mise jacayl baa kaa keenay mihidaadu lahayd mise haybad adiga ku siiyey ilaahay weeyaan laakiin adiga waan kaaga dubayaa adiga waan kaaga dubayaa maxaa Mutaasay maadaama oo tahay hal abuurkii ugu daada yaraa xagga dumarka iyo weliba xagga raggaba ee barnaamijkan igula kulma
متاس قارمون بد أركتي أديك يوم ما ستيرنا يام بقبي مركي جوه رئيسي أن أركو إن ما ستيرنا هرتو واحد واحد شاله هاي لا يوم مركي أن كو عقلي يستي لكن مركي جوه رئيسي أن ما ستير يوم واحد مركي أنفصل كستحات كشري وحن أذ وشعلة دوكسي أن عندين شري تبغى تسلم على معلمها كم إذا بقى واحد عدين الحن وصدي ليجي تشوشي لبدي سنة أنت كوري سنة ترى لهذا أنت كم قنا تبغى ما كوري يبقى ليجو قصبنا نشوفه أنا جان أبين بن أيان أركاني هو وح يقص صار يان يعني دوكسي اللي هي كمان إلاوين معلم تأكل يا تانو حسي ما صدي كوري سمر كاس أيان تري بنا أورن كرا أن وات هاي واحد شكو أركتون وهي بد إلى هاي أديك كسيي أنا كسر عنه ما سوين كقروح لبدل العاوة هذا المكريان. ده الرجل إذا نسينا فيلا يو واحد كهل ساعي شكتي متاس دقنك. أم بدقن كي جوري أم بدقن كي نسيدو يهاي. سيدنا فيلا يو أي شيء ده بل إذا أنا إنير أو كوان إنترنت ما سيدنا ناطرين نلاو ذاك سكتي مدا. دقن ده الرجل واحد كتي مدا. waxaa jirtay runtii in ka dhalinyaro badan oo dhaqankii aad uga tagay aadna isku bedelay waxa dhaqanka Soomaalida ayna isku noqonay dhaqan aad u wanaagsan oo u dhowrsoon oo aad u wanaagsan laakiin imika inamada iyo hablihiiba aan kala saarinin waxay muddo in isbedeleen ay qaateen dhaqankii gaalada ee aad ugu daydaan wax badan runtii ay ka bedeleen dabada tan maalin aniga suuq marayba waxaan arkay aad dhalinyaro lagu ereriyanayo timayo waxna caaso markaas baan ayan arkay fool xumada ay leeyihiin markaas aan igu dhalatay inaan tiriyo maasadan dhalin rogan waxaan ka hadlaysaa un dhaqanka isbedelay iyo sida ay dhalinyaradaas ay u bedeleen een waa tahay bal dhaqan rogana aynu daawano iyo dhaqanka isbedbedelay ay ka hadlaysaa mutaas caawa dhaqankii maxaa helay afkii dalab ahaa iyo dhaxalkii awoowaad dhalintii maxaa rogay dhakadooda kala baray dhanxiibnimo ayaa baray suryaalkana ku dhoobay hablihiina yaa dhalay dheehoodii bilnaayo maro dhooban yaa tusay dhalanteedkii yaa baray dhammaantood dadkaygii dhibta badiyayaa yidhi dheefta qariyayaa yidhi afkii dalab ahaayee lagu daadan jiray abid hadda way ka dhaarteen dhabarkay ka tuureen ku dheeldheelo qaar kale bal maxaa dhaqaajiyey koodiyo ka dhaariyey yaa u dhiga xuruufaha dheeraadka nagu ah dhakafaarku weynaa odaydii markay dhami la soo safteen dhalaankii hal halkii la dhigi jiray dhowr doolar qaateen ku dhiidhiyeen wixii dhaca marwooyinkii dhammaantood dhaqan markay iloobeen guri dhisan ridoole dhallaankiina daadsheen hadal iyo dhammaantii dhaliilaheennu bato oo ugaadhiina dhababto in ugaadhiina dhababtay dhanan in wax iskulahaada dhaqankii dishiinu dhib inooma laabno dhulgaalba adoon tegin dhaqankood dalkeennu dhex mushaaxayaaye dhaqan habaabka joojiya wiilow dharxiibda suryaalkan iyo dheere gabdhow baayahaygu dharkiinan diide xushmadiina dhowrto dheehaad ridaysaan dhowra abuuro dhabtu doono geeniye maskaxdaada dheere dalaal quruxda maahe xishood kama dhitiiso cagadhigta walaalay dadka kale dhammaantood haddaan hadal isugu dhafo dhaaxaad ogeydeen dheeman inaan ahayne dib u eega dhaqanko dib u dhisa siduu ahaa dhaxalkii awowaad waa tahay dib u dhisa siduu ahaa dhaxalkii awowaad waa hadal dhammaystiran iyo waana waxtar leh waxaan rajaynayaa daawadayaashaas daawanaya shaashada Star TV iyo kuwa kula kulma wabeeshka hal abuurka hirgalay inay waxu noqoto maasadaasi mutaas aan mutaasay sidan wada ognahay maalin dhaweyd inaan yar oo derbijiif ahaa oo kaga dhawaaqsiiyey dhammaan caalamkii oo dhan qof kastoo luuqadiisa karanaya uu ilmiyey ayaad u jawaabtay weliba aan isku dayday inaad maasadii si fiican aad adigu wax ugu tusto oo tidhaahda waa laydii maqan yahay jooga maasada waxaad u bixisay derbijiif isla markaana luuqadii uu ku qaadayey ayaad ku qaadasaa bal iyadana nala wadaag maasadaas runtii aad bay iida maqlatay inankaasi dabadeedna waxaan isku dayay inaan ka jawaabo waanan ku guuleystay runtii maasadaasi waxay ku bilaabmaysay derbichief la yiraahdo derbichiefka oo iyo mamiba kama taagno dood inaadan lahayn dambiye waxaa dadnimadii ka tegay kuwii degalkaa ku dhigay ee derbi kaaga tegay qareenkan diri lahaa dood buu ku jiraa kale dulmi iyo siyaasad iyo waxaan waxba uga danhayn ayaaba u daalayaan anaa kuu dadaalayo dal alle kuu reerayo
waxaan doonaa inaad marin daal karaysato ku seexato dugsiyahade daayinku ikaalmasii kuwuu daacuun ku dilay amaba daab qaadaye habeen dami la durdure daartii aakhiro dhex yaal waxaa u dambaysa jano dagaal baa samaha bala barbaa dabajiif ahaa barate maantana dunidu hadaalina ha quusanini duciyo igu kaab adayd dareegadana ha cunin sakhradiyo xashiishna daa darbiga ha ku guuna kaco dadkaa i daryeeladho daayinkana kaasho oo adigu tabca doonista niniba deeq wuxuu hele daayin siiyuu baxshaa ama kuu dooday hadda dadkana waan dirahayaa duqaad yeyeela samir aqooyahankaa darban niniba dooqiisa baray xaqna iska miidin duwin miyaad dayartay maxdaan dowladdii madaxda saraay in yar soo daadigo ka taga doodaha kale dastuurka ku darsado darbiga ubadkaa warane daadadku ku qaadayaan miciin maruun u dira wadaadada dikriyeyow u duuba muxaadaro diintu siday u tiri hore dadka bara caawimadu inay daaraha labada dawiya u tahay afraaj doolarlaha taajirkow intaa dahabisa sudhee xariir ku dul seexatee dhaftana daadaadinayso ubad baa daaliyo u go'ay haraad iyo diif xanuun dadkayga kuwii maxow damiirka kuwii lahow kuwii gaajada ay dishay dad kale ma ahee ogow diin baana wadaajiso diirkii soomaalinimo ayaa isku keen dabre haddaynaan isdaadahayn shisheeyo ma doonaysaan inay deeqinoo baxshaan haddaan gacantiiyo isku darno dadaalkeenni iyo caqliga duudka laftu may jabteen ee danteenaan gaari lahayn waxaan eeddu saarayaa yar iyo weyn dadkoo idile haddaan laysku damqanayn oo aan laysku diidnaxayn hubaal dadku wuu jabaa masaynaan garan darka allow dadkan oo hade qabri dana intaan la gelin ayaa sahla sii dirtaa dunidana wax loo taraa dunidu kuma raacdo beri intoo kafan lagu dube dadow isu daran lahaw uma waayin daayinkuna inuu daar weyn gasho dahabna ag seexiye inagu isku keendayaya dadow isku daran lahaw waa tahay rabadaan kariim kulucaam waantu bikheer waa wiigii u horeeyey een weliba soo manay islamarkaana barnaamijkii hal abuurka hirgale wuxuu ka qayb qaadanayaa madadaaladiisii iyo hal abuurnimadiisii inuu ka qaybgeliyo bisha barakeysan ee rabadaan mutaas darbajiif iyo weliba maanso qiiro leh ay u jawaabayso haybadda ilaahay ku siiyey intusaa weliba waxaan kula dhiigga u dhaqaaqay ay istribal dhallinyarada halkaad u gaadhsiin karto codkaaga u gaadhsii mutaas mar labaad iyo mar saddexaadba waa hal abuuraddii ugu da-da yareed xagga dumarka ee barnaamijka hal abuurka hirgalay soo marta mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugama hadnaqaynaa inay martida barnaamijka noqoto mutaas waxay u badan yihiin maansooyinkaagan quruxda badan la caawa hor yaalla dhiirigelin hadday nolosha tahay hadday saaxiibka fiican tahay iyo hadday dhinac kastaba tahay caynkaa weeye noloshu waxaad iyaduna ka hadlaysaa isbedbeddelka dadka bal iyadana nala wadaag maansada laydhahdo caynkan weeye nolosha sidaad xamdeen sheegtay waxa weeyaan maanso ka hadlaysa isbedbeddelka nolosha iyo sida hadba ay isku bedelaan meeshii aad ka filaysay aanu qofna aanu usii ahaanaynin maansada caynkan weeye nolosha sida magaceeda ka muuqata waxay ku bilaabmaysaa aqligan shaqeeyaa marar buu cabsoodaa marna wuu iseylaa nafta mar buu canaantaa marna wuu caqli celiyaa cidaarooyin badana naftu waxay cajiibtaa markay ruux oloobaan cidu ahayd markii hore cisho dhaweyta ruuxii cadka ay wadaageen isna calal ogaayeen sirtana ku ogan jiray markuu maanta caasiyo ceebtiisa baadhee dhanka adow ka mara ee caloolyoga uu bado curuuquhu markaasay dhiigga ay ku caadshaan caqliga iyo maanko caloosha iyo beerkuna cisho inuhoosu ooyaan la yaabtay ciqaabta waxaase ka cibro badan marka uu colkaagii ku ceebeeyo shalaye ceebtaada fadhi jiray agaawadiina dhex taamee ku canaadi jiray abid maanta uu cid kuu yahay garabkiisna cuskatee ceesha milaxa noqotaan cibaarada balila aad qof shalay ku ceylo huqiyo calo ku badayo ku ciqaabi jirayo kuu caga juglan jiray maanta markuu cagtaadiyo cilibtaada hoosini cafiskaana doorbido waxaad ceylu dhimataa qofkii aad ceysayse abid caawinayse cabitaan kolay tahay kolaad calo ka dhowrtiyo
كور عرق دور تبع دوري سعنجا مركوز أميري عاد كاو بحقي عاو موضوناتو عكتا مركو كدافشي كا عاد شو اندهي وچي عاو كدسي كدفرة بعداتاي وحادسو عالوتا اذ بقفان الميذين عكتا بقى مرين شرين عاو مكونا مذاها هاوذا دح عرليا مركابو عابا تمانتي عاو موضوناتو وحال على إليه بيل عدين تبذيسا قفش لي حقا عني مضح أليب تكون روغي مركا أوكو إيرسوذو مانتا أوكو أسكذي كويد على لغا أجيب يا عجيب بذن هلا عجيب من أذيقية أشرذي كسان مرا كو عمر قادة أو داف على عالنك ديرو إباريك أدوية هدى يابكو كو عصب عقل قاقة قليو حقيقة عدان أرب عين كوية نوشي عين كاوي نرشو عجيب إن وح كسب برقنا يا مرب مركا كذا بيسا إريا يوم سوين الله دعيسان سدنا أنا جبوا ولا دعني متاس وهي بدوي له هي إن صاحب كا إهل كا يولو فامل كا عادي يا قفك كوجدو قفك استابو سبت بدل يا بتري عادي صاحب هاي لكن نرشو عين كاوي يعني له هي ستار إن يدنك إن جمع مقنا ولي نرشو بينكوا دحترنا يا الدنيا ذيك دا دمان ما ينو إن فرها نرشو يدنا كل واماسو إن كهل سيدنا إن وح كهل سافرها نلاش برصيد جول وجارك بالكسر ده وهذا شاشة دستار تيفو حلاقي يا وجوله بدن الجار إسلحي ده الجار ويدين العاوة مع صدى إيريات كده سارتها وكوف صدية بقى نلو ذا جنتس مع صدى وح وين هرت حمدي مع سوينك كان لاهب مع صدى وقش على هاي بقى وح كهل سقفكو لقد لعبوا قف ما أنت هتاد له هذا شو أنا وح بجرنين أد أتشهد سما صدى سكليته وح كو قاري كره هير ما ليش يسقول هالك وقص الرساء يك قاري كره ما صدى سوح له هذا فرها جوشة صدى ما جعد ويهنا حقيقة وفرها جوشة وح يكون بلعب النساء أنا عند ذي يوم أيامها كوب الدوالين ويهنا نيون أدر من حلا جاري دم بيسي دبيلا إيه ما تبتعرف نقصي تاما تبقى كوبا هنديقا هدا مسكدين لهانا تنتا تا ايقو خاسبايسا انك ستون دو شكتي دو دوباق ايقو نجح على اسم ما سابا دير كيب حلي هدا نقل بيه دكتور سنبا امدين كرو تبقى هنو دراني هي هدا مرتية داوين هدا ندو دين كدرو تنتا ايدنا اي سرايسو تما عايقو نيا هي امي قديقا كان كنول انا نديفتي يهاراتكا تبا الها انكتيرو ميان الدرين هين بلن تهدان لدوبو هدان ودورة دنبال دردان انتعدي سوينتي نلشن اوبد اللعشو تنتو اذنك الشقايو ميان ايدير مهين دوني ذا عبد لقو ميارو دردال ايها من دحوي حركا لبدي سجن انت الحي تهدو شيدا ايا حديقها لدولا دلبد هاي لوه قاشا سلين البلن ديحا تشي سئو قالي لي تنتو اذن الله شقيستا هدان كو ستورد مدودا دوني دا آمنجا كنال دان باي اوه دا سعبان هداني كلا دور الوي مدبا دو يها كرو دباشي يبورك ايو دوفانو دا ادح مرايا سيدو دام عيسى قاركا دادالو دا ديري لا مدبا اسم دام الهروين انتو دام هاس ديكتاي هل كان ريو كو دوبا فدي كو دوري لين هاوا حقيقوي كلا دان روين جيالو دا مسلا داقين هادكو دا مسلا دولين فرق با كلا ديروين حتى تبي تشوف تهيو حتى تقول دبن كشاو دمير كاكونا يا قانو هاكي نفتو دون هاكي نفتو دون نسيو هن كاكو هاكو ادريي تكاري فوقك دابر نكي دوش اوغا بحي دران كي سنود ايفي عداد المري اوو حتى نكسي دروب مدوتا سالكي تنسى اينو قانو دردارن بانكو هو باي انسى تقوز تبيتك قبسو كتبقنا وشاهد أبن دائم با تلالة سارتا داريق قصدات مرسو جليل با لغا دو عيستا كالسوني دا دو عالم ريو انتا دو يسا دهانكا انتا دمعا وسيقشو دوال يدا عمنا كتير هولها مفتابا كتير هولها مفتابا دبال با عاجسو دنتي سا ادرمي اقول سعي سندي مدالاي درمد الشيطان كويبو ايكو بدو يفرون دنتا بني يهوين أبا بابا دو تبالا كرالي مانتا هاو ديغن مالين دمبيتو أبان كو ديگدين غو آنكا تدكنا كو شرحين دمانتود أبا تافيغ اتمايا إني كو لدا دهشان دعو إيو دبال كو دريا أبان دو سيه مفتابا كانت باقن دبالا غيبا غو آنكا دا دهيسي دا
دبنا قد كيسان وقينين ضرارها بيد المسيرة تعسد الكابة دهرتيل انت بقوة دول استاكتو تبدا صعد كي بلو هنك هتكبع العطشيطة انا داقتي سفرتو سعد هوا دو درانتو دكتا غوية اوو دماء انو جراء تدكنا واوة الضعيف انت ذهب الدولة عرقتو هديك هو قدرت مرغو ولما كو فكرت دوركن تبع ذو نقاني هايسا أبا استيلاء أقول أنا ندي بينون عنف قدر كنت سين ما ماذا ترى دائين تقول قدر على تقان هاي اللقمة تبررته أي تدكو كاها رأينا هذا سوى قاب شدودة تردارن كدبتا كسيو دقال باسا مهكينا إنا دي حي ضرورتا تشوذ كتل أيارتو دكتا ذوي أقول دائما أذن إلا أبن فراها من شاب دونو إن دادال باسا ماها كينا وإريو آن ديبلوغو نقونينين وحارجيني يفرها قوشا إنا داد بضان أيو هرسادو مادام يوهي بيسي متاس تامع نور إن داوضا ياشا عاونا داونا ييكو ووليبا داوان دونا برامشكا إن أدونيو هولي كمين ودامان نلاشي وحنو داح دبالنينا إيه هل أورا دادا يرلي عاوينا داح دبال سينيسا ونلاش قيبه ديك لدونا بل يدنا أدونيو أينو أغنو ما سيدان أدونيو waxay ka hadlaysaa adduunyada iyo sida kulba qofba ay wax uga qaado qof kasta inkastoo qofku daalo u socdo uu in badan ordo markii uu gaaro halkii uu doonayay ay si fudud u dhintaa uu ka tagaa adduunyo waxay oranaysaa adduunyo qiimo lahayn ayaa maistaba ordaan abeysa lagoonaysaa inkastoo la carabo oo ayaa adduunyo wax laga dayo ayaan dambe loo ordaa agunta agarsho oo ayo dibadda u rida alleemaha waa bandidi maxaa qof abid socdo ayaha ka tashanayayo aflax maruun lahaa ee ma u soo sameey ayaan tuu gaaro ee adinka la helo kotii abid oo raadin jiray ilaan axdi maba lihiibe maxaad iska arag tirto aqal dami lagu rido adina ag joogahayn nin hayna agtiisa tahay aroortina ku afura waxaan laba iibsan karin tahay maradiis xariir dhulka aan cagaha dhigin intuu aaya dhiituu ayuu qayd kala tagaa hantidii banaynna aaway adduunyay uma rartide aradla ibaa dartaa intaa kuma aamusnide waxaad aarma u dartaa nin kastoo agtaada jira ayaan daranay imaqal alaaluhu kala duwane qofaad la hadhaa il daran adduunyay laba aflaay marbaad leedahay ayaan ninaan qarash hayninna aawar waxa aad ka dhigi ayaa le aan la gaarin dad kale eryay adduunyo addoomaha maga sintide mid baada qalwoon dhigtaa intaad aafiisa midna waraabo agseexisaa alaylaha mayaablihidi adduunyo qaayolaay waxaad tahay aan u arkaye asaalka intii kalena ashun bay ku arkayaan ha yeeshee aniga qoray qofaad la hadaa il daran nolosha in badan ka dhacay raxmaanow allahayow adaa dunidan wato amarkeedana haye naga baryo rabow ayaamaha liita iyo intii dunidu nagadi ayaa walba waan gafnaa adin baa caadilo addoomaha u naxee allow sida khayrka liiyo na aragsii wanaagga jannadii aakhirana aqal naga sii rabo adduunyadu waa hawe adaan ku itaashanee adduunyada naga badbaadi aamiin baan leenahay rabadaan kariim kulacaam waanti bakhayr annaga iyo mutaas iyo waliba dhammaan bahda star tv oo isku xidhan baan idin leenahay rabadaan kariim ilaahay rabadaanta rabadaanteeda bosbosh iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyeen jaynoo hadhayna khayrkeeda kuwii hela ilaahay haynaga yeelo garam qashi diiday iyaduna waa saaxiib caawa inkastoo iminka dhalinyaradu saaxiibkoogu badan yahay oo sidii waagi hore la ahaan jiray aan la ahaynu qof kastaaba saaxiib leeyahay waayo waagi hore lama maqli jirin hebel hebel buu la saaxiibyay amba faamili bay yihiin amba tol bay yihiin amba ilmaadeer bay yihiin ayaa la isku raaci jiray hadda laakiin saaxiibkii ayaa la isku raacaya la cisaynaya maadaama saaxiibkii la cisaynaya isla saaxiibkiiba caawa maansooyinka u badan yihiin bal garam qashi diiday aynu ka gumgaaray garam qashi diiday maansadaas waxay ka hadlaysaa qof kastoo aad israacdaan ama si fudud aad ku yaro kala go'daan gaf u idin soo dhex galo inaan intaa aanad ku kala gu'in aadaan intaa aanu nolosha ku dhammaanin laakiin si aad sii wadaan maasadaas waxay ku bilaabmaysaa gafku wuu dhacaayo taladuba margaran waa iyo maraadan gaadhayn waa golo mid laga yidhi
قال كده يلا شو ما بك على قرطانه إن كستو جهاد شو وقتي جو كلا جو كرب بسكوينه واجيب يلا أنتي أنا توري جويسيو قذن لا جشرينه واقع مسهران أنا قذن لا جري مربع شرطة أدقيري إيكو مرد بانسو اسمو تيسكو قلعو كرب كاقا قورساتو كرتاو إيو تاسي مركابن قلي ما عرب أبيو كالجنس إيو حمال لواقو فيو قوني بابا أرابو كرب كاقا دونيا هيا شو كنتو ساو سربع شرطة قفيساني هدو قلي ما كاتوغو قفك كرب كاقو أهي مايقان بسمين دونيذي قودر باير يميدو كرب مقشدي دي قور هورا نسو إيري كعلي الولالي مبكا لقو آني قلبي كقارين إن وات هاي هدي أسكود عدان ساحيب أمبلا بقفو دبي عدو دو أسكود ارتاي قرى مقش دي دي بل دي بحلو راديا أي إنا تري إن متاس قنتي إيقا بقبدي برنامج كهل أورك هيرقالي وحاني دي قتقيا ما سادا ودن بيسادا مستران بالعدو يا عرقناي عين كانوا لو شوية عرقنا فروحي قوشة نقعانتا ينو سارتي دوتكو واحن تنا وينو صوضا عرقناي بل دمستر تان أي كودا مستر سنا وينو ايجي دو ناين تان نانو بيدي قتقين متاس هالكياتك سلامسا كولي ربضان تنا ويقوقوه ريي ايينو كوچرنا مركا بالسلام تادي ربضان كريم تاد برشادة عالم كادو درس اسرعسو ربضان كريم حمدي اذي يو دمان هالوغانو ستار تي في بالي دكو ريسينو ربضان كريم اذي يو سلامي لكونا مهم نقيا وحكران هالكن اذي يو سلامي وغرون اهل كي يفامي يو اذي كي يو قاليا سلام قالي ادري وحمي ربضان كريم كل عام وانتم بخير وحكران اذي يو سلامي دمان معلمين تيبا بهوداك تيبا iyo runtii dhiirigeliyeyaashaydan oo loo meel kastaba jooga aad runtii nolosheyda ii gacan qabtay iiguna jira meel aad u weyn ayaan aad u salaamayaa waxa kalaan si gaar ah u salaamayaa cabdicasiis axmed faarax oo runtii aad dhiirigelin badan iga siiyay nolosha maantana ay ka mid tahay ehelkayga kadib waxyaabaha aan halkan u fadhiyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay ramadaan kariim إن وات هاي أهل كي غرابة يولي بقى صحابة متاس والله السلام إنا وحلينا هيك رمضان كريم كل عام وأنتو بخير برامج كهل أبور كهير قال يولي بقى نجوا داديه يدمان استارت إن بهو أنت استارت في بوحنا هم بريو درينا برشو أنت عالم كي يولي بقى إسلام كا بشار رمضان إبرك يسن خير كوجو بشي إسلام مركان نصيبه هلاي inay soo man waxa leenahay ka faa'iideysta barnaamijka quruxda badal leed caawa daawanaysan caawa dhan Star TV shaashadeed aad ka daawanaysan waxa heegan ugu jiray isla markaana caawa dhan ku heelanay inuu barnaamijkaasi idii soo gaaro xariir maxamed koosar oo kamaradmeenka caawa barnaamijka hal abuurka hirgalaha in badan codkiisa waad maqasheen laakiin bal muqaalku duubayna caawa dhan la arkaysan muqaalka quruxda badal leh kulba dhinac ka gabaadigniyo إتشنيرك برامج قوة عبد الرشيد عدعيد يعني قو أحمد حياد متاس شامع نروح عن دقيقة تجينا ربضان كريم كل عام وأنت بخير برامج كمو تجين وحن وقادنا إنا ما صدي دمستر ما صدى دمستر وحوي ما صدى قصة قبيلية ما صدى وحي شيء كسا مرحلة ذا هنقف قبل آدم كاميرا يو وحي لو قبل هي مرحلة له هي وصدى وأبوري ما صدى سوحي كبلا مسا dabta hadalka maansadu ashaba waa dhangaare dhinacii mudnaayeen dhammaanteen u baahneen ayaan dheehta saakoon maansada ku kala dhigay dheehta u ima qalo dhigo weedhahaygo dabadeed diraandhiri intaan waano kuu dhigo dunidan dhexdeeda dhowdheer kumaad iman dhigo yaroo waxaad ahayd rixinka hooyo lagu dhigay maalmo dhowro dabadeed dhiig yarood cammeediyo waslad baa lagaan dhigay intaa kumaad dhammaanine daraartii timaadba in baa kuu kordhayso dhinac adiga kaamida dhami loo abuuray dhowr bilowdna dabadeed tiradoo dhan tahay saddex ruuxdii laguu dhiib malag loo dhawaaqiyo lagu yidhi dhammaan qor dhibta uu maraayiyo intuu dheef helaayiyo risiquu dhadhamin iyo cagta halkuu dhigaayo farxad intuu dhex keliiyo intii murugo dhaawici cagta halkuu dhigaayiyo goortuu dhimanayaba دحد على شهوريان برادان كنانان دول كي كلال كنا بلار قرا أذان عرب ديري ما دمستران أيا بند دح شيفتو درق سود عبيسو قاتش ما دمني دف يرا خفيفو هو يدو دف شيدا لقا قدي بحندرتو كل بدين عدان تان دح مشاهده أبوذو هردان دكتري قما
baraartii idlaatee muddadii dhammaantana adduunyada dhex timido dadku kuu riyaaqdhamay dhowro ilaah baa kuu dhammaystiro adi kaa duwad waagiyo intii micno dheer loo kaa dhigay wax qaaliya tiro lagu dhammaynaya intana maxaa lagu dhigay dhowr mudan haddaan dayo dhaayaha indhaha eeg habeenkii baraartaba aad ku dhowrta dunidee ku dheehata magaalada dhagahaad ku maqashee dhawaaqyada baxaayiyo kuu qaabilsa dhimashada maskaxdan dhammayske aad ku garato dhibaatiyo wixii kuu dhigmaaya wixii wax kuu dhimaayana joogto kaaga dhowrta carabkan dhadhamiyo ilkahan cuntada dhami dhee fudud ka dhigayo dhuumahan habaysane midkood hawa dhex socotee kani kalena dhiinayo dhererka u marayo ilaa calool dhexdeediyo dheefshiidka uu tagay calooshan sidii dhiil dhex taal bugaagee dheefshiida cuntadee inna kuu dhigaysiyo xidmaha dhadheeree adduunyada dhammaanteed dhererkood dhammaystree ka qayb gala dheefshiidkiyo dhanna nuugo biyihiyo inta dheef la haaidil dhanna saara qashinko dibadda isku dhaafiyo weli maan dhammaynine sambabada isdhinacyaal ee hawada dhamideed dhaliiliyo sifeeyiyo wadnaha dhigaan daalinay dharaartii timaadba dhowr milyan boodee dhidib u ah noloshaba dharaartuu istaagana aan la dhaqaaqin dabadii dheerka dhiinka ahina inuu dhiigga diirshiyo sunta inuu dhadhamiyo jirka dhan uga saaro maalinna ma dhinac maro keliyaa kugu dhex yaalo dheer foosta dhiiggii dharaar kasta sifeeyo adigoon dhibaatiyo dabdaba dareenayn dheenanna ku weydiin dhammayn og hawlahoodu waxa aanan dhaafeyn inta xidido dhaadheer dhuubiib yaryo dhexe ee dhammaan jirkaaga rabbi uu dhex buuxiyey dhiiggoo xinjiriyo dhiimiyo cadaanba leh iyo balyo dhoocaan soo kuma dhex yaacaan cuntada ma dheefshaan oo ma dheeli tirayaan hadba halkii dhantaanan intay dumarag dheeriyiin waa ubuucda ku dhex taal ee ruux dhammaystiran hoy looga dhiga ee la dhex seexsho muddo dheer lugaha eeg dhaqaaqiyo dheelmashada ku qorane dabadii addoontaba dheeliliyo ku wadaye dhibyar ku geeyiyo gacmahan dhammayske haynoo dhan qabanayo tiirkaaga dhibigee kaa ilaasho dhabdarowga soo maaha nimca dheer war la-aana dhimashee sanku sawka kugu dheer ayaa caynkan kuu dhigay dhowrow ilaah baa ku dhammaystiro adi ku dhammaystiro adi kaa duwo dhurwaagiyo wixii micyo dheer loo qof dhammaysa kaa dhigay kuwa uu dhantaale barka dhimo jirkoodana dhabtii loona waayine waxaa caynka loo dhigay adigan dhammayskii in abaal lagu dhigay sidiisa aad u dhiciso ka dhantaalo naftiisuna inuu samir ku dhaato mahad ka dhiga mahad dhawaaqi nimcadaa dhane ibil raxmadaa lagu dhigay abaalkeeda dhicintii sanada dheer balgaadiyo buuro dhagaxa qaadiyo dhulka dunina maahee hawlo dhowro weeyaan haddii aad dhammayso daliishaadu diidana dhammaysa waajibaadkii ee bahay ku guudhigay dhowroo salaadaha amintood ha dhaafinin bisha soo dhammeeyo dhib ku gaadho meeye dharaar qura ha seejinin hadduu dhammaado qiimuhu xoolahaagase ka dhiib taakuleo ballaankana adeegood ka dhintay ee surinada ku dhiban iyo wax mahaystayaal dhammi dhinaacyada magaalada dhan walba u marayo waxaad ku dhaanta ugu deeq xaqa waalid dhowro xuska eebba dheere beentan iska dhowro xantana ka dheerow ha dulmin naf kula dhigan tuhoosana ha soo dhigan dhib inaad u geysato duqaadkana ku dhaado ruuxii ku dhibayana eebbihiis u dhaafo ka dhaqaaji aayar gobolkaagu yuu dhicin adoo hoos u dhigacayo xurgufaa dhammaatiyo dagaalkii shalay dhacay asturaanna dhowro cawradaada dhami qari hadadhamin xaq wax kale xaaraanta iska dhowr inkastoo dhammayso intaasoo dhammaysa waxa ay ku dhaxalsiin raaxa aad ku dhaadato dhammaan dunida guudkeed maalintii aad dhimatana su-aashu inay dhib yari iyo fudeed kuguga dhaafto eebbana ku dhowro kaa dhiga qiyaamaha kuu dhigo horkiisa hudhanan dhoosho dabadeed jame iyo dhalaalkeed ama kuu dhameeyo adigiyo dhaqaaqa thank you.